magacaygu waa Austin Stephen. waxaan ahay sawir qaade. waxaan sawir ka qaadaa xayawaanada ugu khatarta badan caalamka. aniga waxaan ku noolahay Afrika nolosheeda oo dhan. inta badan waqtigeyga waxa ay soo wajaha weeraro ay ugu soo qaadaan xayawaanada ugu khatarta badan qaaradda. badanaa waxaan xooga saaraa masaska. maskani wuxuu wataa sun aad u khatar badan. dhibic suntiisa ka mid ah ayaa kugu filan inay ku disho. si kadis ah ayuu ugu soo jeestay. waxaan ogahay inay badan yihiin. indhihiisu waa mid aad u qurxoon, laakiin waxaa xaqiiq ah inay soo wajahayaan dhibaato badan. laakiin waxaa jira xayawaano waaweyn oo ku nool Afrika, kuwaas oo aan sawiro laga hayn. ilaa hadda waxaan caan ku ahay inaan dhammaan libaaxyada la dalxiiso. badanaa waxaan sawiro ka qaadaa iyagoo hurdaya ama jiifaba. laakiin aniga waxaan u baahanahay inaan sawiro ka qaado qaarka ugu fiican ee u socda inay wax ugaarsadaan. libaaxani wuxuu damacsan yahay inuu ugaarsado. dilku waa mid si ulaka ah loo fuliyo, waana mid aad u deganaansho badan. waxaana rabaa inaan helo midda ugu habboon. waxaad u malaynaysaa inaan fursad badan u helay inaan sawiro libaaxyada. runtiina waan sawiray, laakiin si aan u helo sawiro khaas ah waa inaan raadiyaa meesha ugu habboon. meesha ugu fiican ee laga helo waa Serengeti. leenka kala qaybiya waqooyiga Tanzania iyo Serengeti waxaa lagu yaqaanaa meel caws leh. Tanzania waxay hoy u tahay in ka badan 3,000 oo xariiq. waxaana ku socdaa Layton. meeshani waxay ku fiican tahay lo-duureed badan ayaa joogta. safarka wuxuu ugu qaatay waqti badan. in ka badan 1 bilyan oo lo-duureed ah iyo dameer farow ah ayaa u soo safraa. safar sanadlaha waxay soo safraan masaafo ku dhow 3,000 oo kiiloomitir si ay u helaan roob. inkastoo ay jiraan wax badan oo is ugaarsanaya, laakiin ma filayo inaan sawiro halkan ka qaado. ciyaarta ayaa runtii doorbidaya meelo badan oo libaaxyo ah, gaar ahaan waa meel biyo la'aan ah. waxaa jira duulaan gaadmo ah oo ay jecel yihiin inay ugaarsadaan ugaarsigooda. taasina waa waxa aan raadinaya harooyin biyo leh oo ay ka buuxaan geedo fara badan iyo caws dhaadheer oo ku gadooma. waxaan u baxay inaan kormeero keynta dhexdeeda. dhibka kaliya ee ka jira waa codka ka soo baxaya matoorka gaariga. waa sababta aan la walaacsanahay. qaar ka mid ah dameer farowga horay ayay uga haajireen dhulalka bannaan, waxayna aad u jecel yihiin cawsaska dhaadheer. mana aha waqti dheer ka hor dareenkayga inuu sax ahaa, bal kuwani si fiican ayaan u helay. raadkan aan helay ayaa la dhaqaaqayaa. waa caga baroor si aad u jeedo. waxaan arkaa hal cag, halkanna ugu yaraan waa 2 cag baroor siday ila tahay. tani waa waxa aan raadinayay markay halkaa aadan jihadaasi. markaa aniga dib ayaan ugu laabanayaa oo aan gaariga ayaan raacayaa. waddada cusub ayaan ku qasbanahay inaan raaco. qaybtii koowaad ayaa intaas ku soo dhamaatay weerarka libaaxyada dilaayada. ha moogaanina qaybta xigta.